shirkadda bixisa adeega Laydhka ee Sompower oo maanta ka qayb qaadanaysa ololaha nadaafadda ee maalintii labaad ee Dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegtay in ay ku xiri doonto Dooxa weyn ee magaalada Hargeysa Layd Iftiimin isla markaana ay ka qayb qaadan doonto horumarinta caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaas ka hadlay madaxa qorsheynta iyo dabqaybinta shirkadda Sompower, injineer Cabdirashiid Siciid Suulba. Waxaa jira shirkadda Sompower qolkiiba 80 bilicda magaalada Hargeysa iyada qayb ka qaadata xagga lightning-ka dad aan kimil soo istaagto saawebto waxa la dhabaxaya security lamp ama waxa weeyaan laambad ku xidhan guri horti ama waa laambad laami ku xidhan. Waxa kale oo imka diyaar u nahay inaan kala shaqeyno maayirka iyo dawladda hoosaba bil kasta naga codsadaan inaan kala shaqeyno wixii naga baahda xagga lightning-ka. Waxaan diyaar u nahay inaan magaalada ka qaadano qaybteeda xagga horumarineed ee xagga lightning-ka ah oo xagga laga qusaysay. Diyaar waxaan u nahay maayirka iyo xildhibaanadaba inaan kala shaqeyno dhammaan goobaha madow iyo meelaha naga codsadaan. Sidoo kale waxaa soo dhaweeyay arrintan shirkadda Sompower xildhibaan mideeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waad aragtaan maanta waa maalintii labaad. Khamiistii hore halkani ninkii arkayay siday ahayd, dee maanta difference weyn baa u dhexeeya. Waxa weeye waa xidhnaa dooxo maanta oo keliyana xataa ku dhammaan maayo waxaynu u baahannahay qorsheheennu yahay in dooxu noqdo nadiif siduu ahaan jireen dooxyadu u noqdo meel loo soo dalxiis tago, u noqdo meel lagu raaxaysto, u noqdo meel la jeclaysto. Waxa kale aynu wadnaa iyadana inaanu dooxa iftiin ka dhigno oo aanu layr ku xidhno. Waa kuwan Sompower la hadaayo iyaguna nagala qayb qaadanaya oo xagga layrka naga caawin doona. Halkan waad arkayseen som cable oo runtii nagu wareejisay alaabta xashiishka lagu gurayo binski nagu wareejisay oo 100 mid maanta nagu wareejisay. Insha allahu tacaala shirkadaha kalena waxaan ugu baaqaynaa in ay wixii ay karaan awooddooda ee nadaafadda iyo bilicda magaalada wax ka qabanaya inay nagala qayb qaataan hawaha kale ee faraha badan leh, qorshaysan, ee wada leh, ee meel la baneeyo leh, ee laag xidhantay leh, way fara badan yihiin. Insha allah kolba waxaa la yidhi Rooma maalinta kuma wada dhisin, marka kolba tallaabaynu qaadaynaa haddii aan laydmo dooxan tijaabu ahaa inaynu dooxa Hargeysa oo nadiifa aragno. Markaynu dooxaasoo nadiifa aragno, laagaheena kale iyaguna la mid a ayaynu geli doonaa magaalada, ayaynu geli doonaa. Waxaanu jecel lahay biidnillahi kariim, facmigu waa mahadsan yihiin inay nala howlgalaan. Waxa weeye horta dhibta taalla dooxa isaga waxaan filayaa mar labaad haddii lagu soo noqdo khamiista kale aynu ku soo noqono adigu waxaan filayaa dooxu dhammaanayo u dhowdhow yahay. Sida kale ilaalin buu doonayaa, inaan lagu soo celin buu doonayaa. Waxaanu jecelnahay dadku gaarkan la qabtaan oo nala wadaan hawsha warbaahintu inay dhiiri geliso arrimaha noocana. Nadaafadu dee waxa la yidhi annadaafa nisfu diin. Waxa weeye nadaafadu waa qayb weyn yaa oo ka mid a diintaba. Marka dad islaamana waynu nahay inaynu nadaafadeenna hagaajisano ayaa inoo muhiima. Hadday nadaafadu inaga xumaatana waxa kaloo dhiba way naga xumaanayaa. Marka insha allahu tacaala waxaynu doonaynaa in aynu iswada garab galno oo aynu iskaashano haddaynu nahay, haddaa anaga dowladii hoosaa, hadday tahay shirkadaha shirkadeena, hadday tahay miidiyaha, hadday tahay shacbi weynaha reer Hargeysa oo runtii maalintii hore la ka qayb qaatay maantana ka qayb qaadanaya. Mar walbana aynu u baahan nahay oo meeshaana iyagu gelin aniga.